koox milishiyad hubaysan ay dil wadareed u geysteen isla markaana rasaas xoogan oo ay ku fureen ay sababtay in dhaawac uu soo gaaro aabihii qoyska sidoo kale waxa dhaawac ah oo xaalad halis ah ee dhaqaatiirtu ay sheegeen inay ku jirto hooyadii qoyska shabeelle oo heshay xogta dadkan ayaa soo booqtay isbitaalkan oo lagu magacaabo xanaano isla markaana ku yaala magaalada dhuusam reeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug si wax badan ay ugu ogaato kiiskan halkan ehelada qaar ka mid a oo warbaahinta shabeelle la hadlay waxa ay sheegeen in xaaladda hooyada ay tahay mid culus isla markaasna hooyadu ay tahay hooyo uur leh isla markaasna asbuucyo kooban ay u harsan yihiin magacaygu waa calinuur cabdulqaadir cabdi calikhadaab magac dheer ka shaqeeya hospital xanaano qaybta radiolojiga dhuusam reeb gabadhana anay ila dhalatay meel labicaano la yidhaha ayaa waxa ku soo gaareen sacdiye cabdulqaadir cabdi qoyska familkana waa dee qaraabada walow gabadha aniga ila dhalatay waxaan meesha ka jiray oo dhibku sida u dhacay markii aan warbixin ka siiyo gabadha iyo aabbaha iyo ilma yar oo ayaka la joogay oo ay dhaleen waxaa warbixinta ugu soo gaartay ama la ii xaqiijiyey in ay xilli harsibaa ku jireen hooyaduna ay salaad tukanaysay salaadii markay ka baxdana ay aragtay rag soo gelaya xaafadda warbixin ay tiri war raggaa soo gelaya raggaan maxay yihiin islamarkaana raggii ay tacashiirad fureen raggii tacshiiradda furana kulley ay dhib badan u geysteen oo hooyadii ay ugu badatay maadaama ay iyadu iridda hore joogto waxay noo sheegtay inay markii koowaad hal qof aragtay laakiin markii qofkii tacshiiradda uu ku furay geesaha kalena xabad badan uga soo dhacday sidaas awgeedna xabadihii iyada ka gudbayay ay aabbihii iyo gabadhiyareedba saameeyeen ay ku dhaceen sidaasna dadkii tacshiiradda hadday fureen kabacdi ay iska rogmadeen hooyada sida ay aan ka aragnay korkeeda ilaa 8 xabadood ayaa ku taalla xabadaha waxaa laga yaabaa in firiro kaloo badan way jiraan oo jirkeeda ku yaalla oo ilaa aan ayaka yarayn oo xabadaha ka yarayn dhaawaceedana waa midka hadda arkayseenoo waa culus yahay waxaa jira jab ku jira gacanta midigta uga yaalla oo kulli ortobedig u baahan annakana qaybta saxooga hadda si toosa ma noogu shaqaynayso wulow ay diyaarsan tahay haddana dhakhtarkiiya safar naga jira hooyada kulley waa dhaawaceedu waa iska culus yahay marka jabkuna waa wax gooniyaha usii daran in la qaado oo jabkaas lasoo ortobedig la sameeyo oo biri la geliyana waa lagu qasban yahay laakiin birihii ma laga helaayo halkan iyo ma laga helaayo waa in la qaado tusaale ahaan muqdisho kale loo qaado marka ma laga helaayo in la qaadana waa lagu qasban yahay walow aanan hadda annaka ruuxanagu la tacaalayno dhaawacyadii kale oo soo gaaray sidoo kale shabeelle waxaa la hadlay aabbaha reerka oo isagana dhaawac lugta ah ay soo gaartay oo xaaladiisu haatan dhakhaatiirtu ku sheegeen inay tahay mid soo hagaagaysa waxa uuna shabeelle u sheegay in haatan xaalkiisu uu degan yahay isaga isla markaasna lugta uu firar uga dhacay sida aad arki kartaanba dhib ayaa igu gaaray meeshaan gobolka galguud meel ka tirsan marka reerka anagoo meesha joogno oo reerka inaga usoo harsanay oo harsanayna maray tahay 7 saac iyo bar maalmeed ayaa qola nagu soo weerartay shalay waayo dhibayna gaarsiiyeen meeshaas waxaa ku sugnaa 3 qofood aniga iyo 2 qofood oo kale gurigaygan joogay deegaankuna waxaa ku yaallaa meel la yidhaahdo galo aniga waxaa iga soo gaaray lugtaan garaafada ku taala ujeeddaana iga soo gaartay alxamdulilah ilaah ku mahadsan gabadha reerka joogtana waxa waaye dhibaato badana ku gaartay ilaa 8 xabadooda ku taallo
لو عيد سعدية عبد الله عبد القادر اللي راه أيضا واركرتان الكاسي جيفتا حين كويا واركت إلا سديد حبوا كتالو حاسكي هواي كوريرو أنا أبيه ده هاي وحسن الظاهر محمود اللي راهدو أيضا دبعت سو قرتي ما ده حبوا قد عادي أيضا واركرتان ويشوفها أيضا بالنسبة لك جيفتا أيضا وحوا قارين إلا سديد حبوا غفي كل عام دريم كرتا أورلي ووقتي هذا اللي تشوفه أدري ما كرتوا ووقت كله الأوي هاي إن وحي وقعد عليه بدو الوقت ها بوده وقعد على الجرف كا وقعد على أنت بالكيد هرة وقعد على أفكا وقعد على الناس كا هذه ستيد حبوا كتالو وأنا أركي كرتا أنت طوبن إيه أنت مارتي وهذا اللي بتو كتالو حالة دي هو إسكا أمرتشن سواي إسكا أمرتشن سواي هواي ورتدوا بلوده إلى ذي أمرتشن سنواي أنا جوا فيو هيدا هين وأنا دي وهواي قف كتيرنا وحيك كتير ولا تري لكن هذا وحنا لك مش يقول عنك كبر اللي حشر واي تأذي ذو مركر اللي حشر واي حبض عمل حقوق تعلو حسن الظاهر محمود ما كان أجاله هذا ساس واي وراس اللي حشر واي تأذي ذو تاس واي hooyada waxaa ku yaala jirkeeda sida dhaqaatiirtu shabeelle ay u cadeeyeen ilaa 8 xabadood kuwaas oo meel kala duwan ee jirka kamid ku yaala waxaana dhaqaatiirtu ku wargeliyeen in loo baahan yahay in loo qaado magaalada Muqdisho isla markaasna qayb kamid jirkeeda oo burburay aan halkan wax looga qaban karin een hooyadan een marka nala keen horta waxa duty kubad waxa waa in hooyada badqabkeeda iyo cunuga badqabkiisa labadaba laga shaqeeyo marka anagu raacayna habraaca emergency caalamiga waxaan u sameeyay maamada een emergency ultrasound een waxaan hubinay cunug inuu nool yahay 7 bilood cunuga ku jira maamadan uu nool yahay masha Allah een sida hore u soo sheegay hooyada waxay u yaalin lugta dhowr meelo kala duwan oo taala lugta boodada iyo qaybta hoose sidoo kale qaybta xabadka nabarro ahaan xabada oo yaala sidoo kale faruurta xabada oo yaala gacanta cududa xabada sidoo kale oo yaala maamada sidoo kale meel aan ka dheereen sariir ah waxa taala gabar yar oo qoysku ay dhaleen oo hooyada xabaduhu ay ku yaaleen ay dhashay oo lagu magacaabo Xuseen Daahir aabaha dhaawaca ah iyo sidoo kale hooyada dhaawacana ay dhaleen aabaha waxa uu ku dheeraaday in arrinta weerarka marka uu dhacay ay jiifeen isla markaasna rasaas ay huweeyeen ay sababtay in uu dhaawac culus soo gaaro waxa uu dalbaday cadaalad iyo sidoo kale in gargaar loo fudiyo maadaama qaar kamida qoyska loo sheegay ama baa lagu wargeliyay in aan gudaha magaalada dhusmare wax looga qaban karin Cabdi Taxiis Beerad warbaahinta Shabeelle isbitaalka Xanaano ee magaalada dhusmare internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah